halkaas markay joogto yaa ol ino ah yaan olna herto ilaahay wuxuu yiri wallahu a'lamu bi'a'daa'ikum ilaahi ba yaqaan cadawgiina ilaahay cid wax ka taqaan ma jirti dadka qaar waxa laga yaabaa inay anaga aan qaan cadaw qofkiino ah waa dil weydiin la yaa cadaw ku ah madaxa kor uma qaadaayo soomaalida lagu soo dhax noqonaa ree hebel ama koox hebel ama qabiil hebel ama hebelow intaas war intaa u kaadisa adiga say kula tahay hawadaada u kaadiye quraanka intaad kala furto quraanka ku sheegaya yaa cadaw yaa saaxiib ku ah bal quraanka akhri wallahu a'lamu bi'a'daa'ikum ilaahi ayaa og oo yaqaan cadawgiina وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا إلهي بان كفلا حريريه إلهي بان كفلا غرغاره ومؤمنته غرغاره عدوين وايا مرك لتجدن اشد الناس عداوه للذين امنوا وحد اركي دونتا ددك مؤمنين تا ددك عدوه او اه او اوو درن اني يهين لتجدن اشد الناس عداوه للذين امنوا اليهود والذين اشركوا يهودا يكو ان دينته لهين لبداس اوو درن مشركين shirkiga yani oo asnaamta caabuda iyo yahuuda dagaalada dhacaaya waxa la waa harbun bil wakaala waa dagaal yahuud wakiil looga yahay marka waxa dhacaayo dhan markuu saas yahay innaga muslimiin hadaan nahay diinteenu ma sheegtay muslimiintu cadaw ayay isu yihiin marna lama dhin qof muslim ayaa qof kale oo muslim cadaw u ah ilaahay wuxuu yiri innamal mu'minuuna ikhwatun nabiga wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam al muslimu akhul muslim muslimku muslimku waa walaalki marka saas daraadeed وحال ربا يا ليت قومي يعلمون ان ان كلا غرنا يا عدو يا انو صاحبه هذا ودان كان مشكله ان هيست وحي تاي اننا دخدنا وخي كسابسنا حوق ايان اصولنا وسان سوغ ديرنا يا سي ان دغال هدو نوقدو ان سو دغالينو حوق ايي ليدا ماركاي دد ان انغا اهين ارينتو اي تاهينا وانو دبعسنا وانو جلعسنا وهذا وحان اركينا قران كينا يا دينتينا يا علمادينا يا ددكينا muslixiinta ah ee samadoonka ah intaas oo sano ayaa waxay ku celcelinayaan muslimiinta wixii dhexdooda ah inay wada hadlaan oo isu imaadaan ayaan ku baaqaynaa waa la diidayaa waxa leeyahay ma idinka waxba idinkama dhageysanin aayad akhri ama xadiis akhri waxaan ka dhageysan maale hay'ad wax ka dhageysan marka kuwa beesha caalamka la yiraahdo ama dowladaha dariska ah kuwaas hadday noo yeeraan ama kuwaasan dhahaan kuwaasaa noo isu keeni kara kuwaas ma isu keeni kara hayo waye bala sukeena aragne meeshii ay sukeen laga sugaayayba dhibaato leh ka dhacays hadda waa kana Soomaali iyo Soomaaliland Soomaali ma lahayn war aan soo imaano wala hal wada hadlo maya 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 shaqo isku malihin odaygaani toobay la u yaray kaale war aan ii sheegay waa buu kuwana isii joogan war maxaa shan ino diideysan waa soo imaano ma idinka u yara kaadiya xagaa wax marka soo quraanku ina ma dhaayaa ayu haladina aamanu in tudii'u alladina kafaru hadaad yeeshaan kuwa gaalada warkooda soo ayad quraana ma ah yarduukum cala acqaabikum dib ayay idiin celinayaan fatanqalibuu khaasiriin waxaad gadoomaysaa idinkoo khasaarsan ayaga iska daaye eh ilaahay aamino oo bal illaahu mawlaakum ilaahay baa gargaarihiinna ah wahuwa khayru naasiriin ilaahay suu dadka ugu gargaari marka wuxuu ugu gargaaraa in tansurullaaha ay in tansuruu diinahu hadaad diintiisa kor yeeshaanood ku dhaqantaan yansurkum wuu idiin gargaari wa yuthabit aqdaamakum hadduu ilaahay idiin gargaarana in yansurkum ullaahu falaa gaaliba lakum wax idinka adkaan kara ma jiro hadduu ilaahay idiin gargaaro wa in yakhdulkum hadduu idin hoojiyana faman dha alladii yansurukum min bacdi yaa idiin gargaari kara ilaahay kadib dadka qaar waxay rumaysteen kuwa kale hadalkoodu inuu yahay meeshay ku guulaysan lahaayeen hadalkii ilaahayna oo saan ula hadlaayana warka jooga warsaasma hayo dhinacan kale kismaayo daraad iyo maxaa ka socda iyadana waxa uun aaday un safiirka maraykanka iyo kii militariga maraykanka iyo ay kismaayeen ugu imaanayna oo hayo kismaayeen ugu imaanaysiin ha dadka iskaga soo horjeeday walaalaha ah imaanshahaas iyo ziyaaradaas mushkilay u keentay marka oo maxay tahay mid walba wuxuu rabaa inuu istusiyo kuwan imaanaya oo u yiraahdo meeshan ana oday ka aho nabadgelyadeeda iyo waxaad ku saabsan aniga ayaa haysta saas daraadeed aniga ayaa aqoonso war i dheh koo kalena wuxuu rabaa inuu yiraahdo meeshan cid haysata ma jirto ana waan jooga waa ikan abaabulkayga waa kaas kana soo bax kana ha soo bixin waa bal isxabadaynaayaa oo maxaa jira maraykanka ma imaanayo marka maya meesha ma maslaxa meesha iska dhacaysa mise isku dir meesha ka socda marka meeshan fiir isku dir ayaa socdo si la isaga gado gaalada si la isu tusiyo gaalada
koox walba waxay sheeganeysaa oo ay ku faaneysaa oo la qarinaynin anay wataan maraykanka iyo gaalada iyo anay wataan ki marka sheegtay ani asaga la wato mar badan waan sheegay waxaan ku oranayow waxaas waa caayaha iscaayina kan dhahay ani maraykanka ay wata waxaan maqli jiray dadka saaxiibada dhalinyarada baawurka marka qof u rabaniyo aroos iyo waxaan leeyahay baawurkaaga ee igu soo darmaxay ahayd arooska la galbiye warniyo ani meelan aadaa furaan ku siinayaa ee baawurka ma wadanaysa haani oo furaha si aan ana wadanayaa bis baawurka la soo sii baawurkaas ana wata he baawurin la wato waa la isku oga laakin qof dhano bin aadama waa li wata oo ma baawur baa taasi lagu wadanayaa adiga hebel baa ay wata in lagu wata yaa isku oga waxa la isku oga in aan lagu wadanin oo qof xor ah oo asoo ikhtiyaarkiisa leh oo maslaxada ummadiisa iyo wadankiisa dantiisa go'aankiisa gaari kara goormaan gaarnay in aan dhahno maya horta bal intaynaan go'aan gaarin aan weydiino qolyahan kale waxa ay go'aankaas kaleeyihiin oo markay dadka ayagu u yeeriyaan oo dhahan saas iyo saas yeela mowqifkoodii la wada tabannina marka ama la wada qaadana mowqifkaas waa mowqif ummada madaxa isu sii gelinay maayna ma aha mid heshiisiinay waana la arkay muddadan dheer ee aan dhibaatooyinka ku jirno hadii loo jeedo in wax la maslaxeeyo ama la kala celiyo ama la habeeyo waa la habeyn karaa laakiin waxa loogu talagalay halka in iska taagnaato waxa khasaaray waa ummada Soomaaliyeed waxa wadankooda u dayacmay waa ayaga waxa dhalinyaradooda ay tahriib iyo xuduudaan ay ka gudbaan ay rafaadeen waa ayaga waxa ilmahooda mustaqbalaan u noqonay waa ayaga waxba kama gelin ayaga meesha la isku haysto waa meesheena nin hadda koor waxa labanaa isku qabsato midna wuxuu leeyahay wallahi madaxan kugu dhufanay waan ku dilayaa mid kalena wuxuu leeyahay wallahi ina dili karin waxaas taabab mid saddexaad uu yimid oo ninkii oo la isku haysto la hadlay wuxuu riin inuu dhageysto ogow waxa la isku haysto waa madaxaaga labada nin hadda ayagu israbaan ayagu ma isaadaan laakiin markuu koo yiraahdo wallahi kan madaxan ku dhufanaa oo koo kale yiraahdo wallahi ina ku dhufan karin maxaa la isku haystaa waa madaxaaga adiga marka ciidan ku haysa ma jirtee madaxaaga saad u badbaadsan lahayd adaa laga rabaa go'aankaada inaad qaadato marka inaga Soomaalida inay haysato waxay tahay waa inay noysu kala qaybiyeen markaas reer Yurub waa dhinac Mareykan waa dhinac Afrika waa dhinac lagu adeeganayo hebelo waa sidaas waxa la isku haystana muxuu yahay Soomaali wallahi madaxan ku dhufan wallahi ina ku dhufan karin waa kaas ku dhufab waxa la isku hayaa marka waa madaxeena Soomaaliyeed Soomaalidiina garaad intay kor u kacaan ah war walaalayaal maxaan isku dilaynaa maxaan isku haysanaa madalna miya meeqasana ay hawsha socotaa imisa isku keen kor bedeshay dadkii inaga horeeyay aaway sidii ay ahaan jireen hebel baa saan yiri hebel baa ka daba yiri maxaa laga faa'iiday ayagina way dhidhintan zucamadii hore eber way bixin wax ka jooga male kuwa gadgadaal ka imaaday miyayna ku cibro qaadanaynin kuwii hore meesha ay mareen wadda taa ka duwan maa la keenoo ah war inaan heshiino oo waddankeena aan u tashano innaga go'aankeena aan lahaano oo ciddii aan la macaamuloonayno innagoo wada jirna oo xor eh aanahan anagu saasaan waddankeena ka rabna haddaan macaamuloonayno oo wax isku darsanayno innagoo waxaynu inoo cad yihiin aan isku darsanno laakiin adoon waxba ku cadeyno waxba aan ahayno waxba haysanin maanta oo haddii lagu kala celiyo ama lagu isku diro khasaare innagu baa qabna marka qur'aankeena intaan ku kalsoonaano aan ogaano cadowgeena iyo saaxiibkeena waxa saaxiib ino ah oo walaal ino ah muslimiintu waa walaalo haday ka dhaadhiciyeen ku sheegan waxba isuma tiidiin waa inaan diidno maya anaga naqaan waxaan sunnahay ama idinku ilaahay baa noo sheegaya yaani cid kasta waxay noo tahay hadii kale waxaan noqonayna si reeban Israa'iil markii nabiga sallallahu alayhi wasallam loo soo diray ay diideen ya waxaali am kuntum shuhadaa allahu a'lamu am antum a'lamu am illah ma idinka ayaa wax og mise ilaahay ayaa wax og marka cadaw yaa kuwa antum a'lamu ام الله ما اله الا هو وحي قانا مسنيك وحتى قانين الى اساك جو والله يعلم وانتم لا تعلمون اله با يقان ادنكو ما تقانان ايا لير مره القران كان ان اج استاغنا الربا سيدنا عمر واتي لير وحو اهان جيره وقافن عند كتاب الله يس انغا نكون ارنتنا كتاب كان يا سنتنا يا علمدنا يا خير كان ان دجله قسين وينو كو ان انتاس بشقه كلهينا ان اي كلبينا ككخيان oo ilaahay inuu inooga diga oo yiri hadaad warkooda yeeshaan maslaxadina ka talin maayaane idinka idinku si isku dirayaan iska ilaaliya wadu maacanitum dibkiineyna jecel yihiin inaad dibka weligiin ku jirtaan oo idan khilaafka ka bixin ayay jecel yihiin marka dad dibkeena jecel yayna saaxiibo u malaynin inay danteena wadaane innaga danteena isu hayne aan walaalo noqono aan iscafino gaar ahaan dhalinyarada yacni mustaqbalka wadankan ayaga iskale inay waxa la rabaa intay fikiraan ay ka baxaan xilligii yacni fikirkoodu uu ahaan jiray hebel baasa ay ugu fikiray oo maskaxdiisa la qaadan jiray asagu intuu fikirto inuu diintiisa iyo wadankiisa iyo maslaxadiisa iyo dantiisa inuu ka tashado oo ogaado ayaa loo baahan yahay islaamkan ilaahay baa ilaalinaya
dadka muslimiinta oo xogaa way dhibtoonaayeen laakiin ugu dambeysta way guuleysanayeen waa la huba maxay leen manhajka ay wadaanayeen manhajki ilaahi ah kuwa kale ee diidan manhajka islaamkana waa cadaw shaydaan uu soo kaalmeynaayo waxbana ma taraayaan waxa uu ugu dambeysana guuleysan doona wal aaqibatu littaqwa wal aaqibatu lilmuttaqin ilaahi subhanahu wa ta'ala muttaqiinta saayno ugu daro ilaahi subhanahu wa ta'ala diintina hayna fahamsiyo cadawgeena iyo saaxiibkeena kuwa kale yaqaan oo kala garanaaya ilaahi haynaga dhigo rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد